رئيس الوزراء حكومة فدرال كالصومالية مدن حسن علي قيرة ayaa daafray shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed soo u muujiyay sida dawladda Soomaaliya uga go'an tahay mudnaansiinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah bulshada ilaalinta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qaacidada argagixisadu waxay ku dhisan tahay dil iyo dumin. waxay ku dhisan tahay dagaagin intaas oo la isku daray macnaheedu waxay tahay mustaqbal eber marka dilna yeeli mayno duminna yeeli mayno dagaaginna yeeli mayno waa iska celinaynaa argagixisada dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida dib u habeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu sameeyay ayaa dhalisay hadda in inta ugu sareysa madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro idinkeedeen laga bilaabo taliyaha iyo hogaamada muhiimka ah dib u habeyntina way socotaa inta mas'uuliyadda oo dhan idinka la idinku soo wareejinayo hadii Ilaahay shirka ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayna ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro oo ka kala yimid gobolada dalka iyo dibadiisa ayaa halku dhigiisu yahay milkiilayaasha dalka uma ogolo musuqmaasuq iyo xagjirnimo waxaana looga hadli doonaa muddada uu socdo kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed kaga aadan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xagjirnimada ka qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda sidaas aad ku heleysaan xuquuqda aad leedihiin haddii ay tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed sidaas aad dalkiina ku dhisi kartaan علمي يا أخوي سلا صرنا ديار يودي كوجه إن أقارنتان هذا كان يقول لنا حربين أبصر كروكبون آخر معلومات أيام ودجوري دورنا لو فلين أيو أخوان تاس إن كتب قابل أيام أخوي يهانو رئيس الوزراء غير يا عدي إن أرجع حسد ويسنا قلنا هرمرك الدلكة إلى لنت قرني ماذا يسقط تصالح الساقاتي باسمها وده يسقط حرطة مقدسة يافقويه ويصور لين إنك بدن طبعا شر سيهور استاجان هرمرك اللي يكسر يو تصالير وتحرق عيا سيدا أرجع حسد أيوة سهور جلد جريتانك ضدك يدلك الصوماليات وحوي هاي مد كمدا مشاريعda dalka lagu fuliyo waa dhismaha wadada u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooy wadadaas hadii la dhiso waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin aabayaal iyo caruur waxay isu dhaweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooy intii wadada dhismaheedu uu socday oo dhamaan doonta hadii Ilaahay yiraahdo 2 bilood gudahood iyadoo u dhisan si heer sare ah waxay argagixisadu soo weerartay in ka badan 11 wado dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed qofka raba inuu ummadda ka hor istaago diinna lama wadaago dalna lama wadaago dhulna lama wadaago calanna lama wadaago waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina shirka dhalinyarada qaranka oo socon doona muddo 4 maalin ah ayaa mas'uuliyiinta ka qayb gashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho isagoo ra'iisul wasaare Khayre uga mahad celiyay sida uu bidhaamiyay magaca wanaagsan ee ka turjumaya mudnaanta dhalinyarada Soomaaliyeed ra'iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya ee horteeda fadhiya waa sameeyihii ama curiyihii halkudhiga milkiilayaashii dalka magaalada Muqdishona
iyo xaagteeda dheer ee indhihiina haysa aad aragteen milkida aad dhaxlaysaan ayay kooga waa meel qof kasta oo Soomaali ah marka uu yimaado uusan dareemin in laga mudan yahay ama laga leeyahay meeshaas ayada ah iyo dhammaan meelaha kale ee dalka Soomaaliya milkiilayaashiisii waa adinka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in dalku ka jira musuqmaasuq aysan cadaalad ka jirin kala dambeyn iyo dawladnimo xoog lana uusan heli karin isla markaana uusan ka adkaan karin argagixisada dhalinyarada Soomaaliyeedna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dawladnimada oo saldhig u yahay la dagaalanka musuqmaasuqa ama shirweynahan qaran ee la isugu yimid uu ku dhisan yahay isaguna waxaan aaminsanahay inuu yahay tiirka labaad oo aasaas u ah in la xoojiyo dawladnimada Soomaaliyeed sababtoo ah inta musuqmaasuq uu dalka ka jiro cadaalad jiri mayso inta musuqmaasuq uu ka jiro kala dambeyn jiri mayso inta musuqmaasuq uu ka jiro dawlad xoog leh ma dhalan karto inta musuqmaasuq uu ka jirana way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda in qodobkiina labaad dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuqmaasuqa iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aad leedihiin dalka shirka dhalinyarada qaranka oo ah sanadkii saddexaad oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay isku dhaafsanayaan aragtiyo ku aadan xaaladaha ku xeeran dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sida ay u muujiyaan kaalinta ay kaga aadan yihiin dalka maadaama ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho.